بسم الله الرحمن الرحيم. دعوة دكتور هذا ايرو تي في وبرنامجكي ابرون الشو غيبتي سي شرات مامولك الله مقع بحي سومالي لان ايا وحو وضا دورشوين لغلاغ دورشوين وحانو عرينا حي سينا فربضان الوحا جرا وفتي كو آدن ومددا لقصو قي وباغذي قبل كعوضل مقالة دا بورما وفتيقا يا حي سيتي سوانا عرينا وحبا كم بغن بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لما أنت عودي أشياء قدرت لها كحيرا ايرو تي في وحنو لنا هركل ونكسن وبرنامج كي أبرون الشو اتحناها ها هذا سؤال هذا وصل نقضه ما ملك الله بحيس مال الآن بريها نوح كجر وحلو يرى أول دور الشو تاسو مر والبا أي تهاي ندعم بيش هذا حي أي كوكلة جيدته hannaanka ay u ama deeqaabka nidaam ee dawladnimo iyaga sheegtaan sida ay u kala tartami lahaayeen ololahaasi markaa waxay hadba sameeyaan inay kolba dhinac loo dulaamo kolba gobol la tago sida la socoto gobolka ugu mudan waxa loogu yeero doorashada ee maamulka la baxay Soomaaliya waa gobolka Awdal. Awdal qofka ku guuleysta inta badan marka Awdal leeyahay dadka la dhacsan nidaamka go'aansadanka hadlaya Awdal marka qofka ku guuleysto inta badan wuxuu u muuqdaa miradal marka wiftiga hadda la leeyahay imanaya waa xisbiga ku magacaabo wadani oo runtii sa la socona xisbiga dhana waa xisbiga qabaail oo nidaamka magaca waa xisbi laakiin waxa uu hubay yahay iyo dhuuxa oo ku socdo iyo dhiga waa qabaail waa qabaailo marka sida la sheegayo waxa ku soo wajahan xisbigaasi lagu magacaabo wadani oo runtii ay de awoodeedana ay gacanta ku hayaan marka runta laga hadlo laba reerood oo isla beesha dhaha beesha garxajis iyo beesha loo yaqaan Cabar Jaclo. Garxajis markaan leeyahay Cabdiramaan Ciiro oo beesha Garxajis Cabar Yoonisa iyo xisbi ninkii yahay Xirsi Xaji Cali oo u dhashay beesha Cabar Jaclo oo lagu magacaabo hoggaanka xisbiga. Horta labadan nin baa gundhig u ah waxa ku jira oo maam oo madaxweyne ku xigeen loo cugaya oo lalay ugu tartamaya ambassador Maxamed Aw Cali Cabdi oo nin de reer Awdal ah oo runtii asaguna de lalayahay ugu tartamaya laakiin aanan ka muuqan loolanka iyo baahiyaha iyo awaabulka iyo dhaqaalaha aanan ka muuqan marka waa nidaam nooca ah waa wax qabiil leeyahay dadna ay de lagu qurxiyo marka horta waftiga leeyahay wuu imanayaa waa wafti nooca ah waa gartay xirsiga xirsibaad ka dhawaajisay dadka way xasuustaan baan u maleeyay xirsi xilligii uu joogay madaxtooyada ay Hargeysa aad buu dhib badnaa ma may hilmaamin reer Awdal dhibaatooyinkii wixii hagardaamadii uu geystay xilliga oo hadday soo dhaweynayaan sida qaalibka ah reer Awdal markaan leena waanu kala saaraynaa reer Awdal dadna waa dad aanan nidaamkan iyo gooni goosatada iyo Soomaaliland aan la dhacsanayn qaybna ka ahayn oo maamulka Awdal state oo madaxdiisa leh oo bulshadiisa leh qolana waa qolada dhowr iyo soddonka goob u sacabatumaysay oo maafish tabakeen ah oo kii yimaadaba u sabciyo oo kii shala dilay kii barakiciyey kii waalidiintood laayay kan mujaa iyaga ku jihaaday ee dadkooga laayay intaba soo dhaweysta xirsi barigaa sheegaysa wuxuu la baxay magacleeda xirsi Toriile wuxuu aan nin dhib badan oo dagaal badan oo aana waxba waaba yeelin nidaamkii markaa uu joogay ninkii loo jiray Siilaanyo oo adeerkii aana yacni lagu gardaadiyey oo mar walba loogu dee sad bursiinayay dadku markaa uu dhibaatada u geystay mayna hilmaamin laakiin kuwa nacfidoonka ah ama dufan raadiska ah ama aaminsan inay dee ninkaa la noolaanayaan weya horta waxa soo dhaweynayo meeshana mabaadii maahan saa la socoto waxaa ka jira meeshan waa maqaaxi xaami ah oo shidan maqaaxidaas la isku haystaa marka haddii mabda ahaan lahayd xirsi iyo dadka la midka iyo muuse iyo dee meeshan maba imaadeen ba waxay aan lahaayeen ama dad la xiray oo xabsi daayo ku jira ama dad waxay noqon lahaayeen badeedii lala xisaabto marka sida waa inay dadku ogaadaan waxa meesha ka jira ma aha mabaadi ma aha dowladnimo ma aha horumar iyo himilo ma ahan waa dhaqaalaha yar ee la kala goosanayo iyo tuxsi iyo anagoo reer hebel iyo ayaa meesha maalinta joogna waa intaaba waa gartay isla maqaaxida saa la ku hadlayna maqaaxida Soomaaliland ee odayaasha garxajis oo soo arursaday ayaa waxay tageen Awdal magaalada Boorum halkaa lagu soo dhaweeyay bal ilootaa ujeedada u tageen waxay doonayaan waa isla qodobkii uun waxa weeyaan waxaa jira wax liyaada hadal gara oo haddana guraxan mar waxay leeyihiin dadka la baxay maamulka Soomaaliland dowlad baan nahay xisbiyaan nahay haddana xisbiyada waxaa mas-uulka odayaal
intaan tan u gelin wax yar baan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo xisbiga lagu magacaabo ucid oo uu dee budhka la hortaagayo ninkii la faysal cali waraabe ayaa hadda ka hor waxaa lagu soo dhaweeyey nin la yidhaahdo jamaal oo nin dhallinyaro ahaa xilliga oo ka mid ahaa dadkii ka soo dullaamay dibadda ayaa xisbiga laga iibiyey faysal cali waraabe waa ka iibiyey maadaama xisbigu socon waayo oo ruqday jamaal cali xasan baa ayaa loo yeeray lacag ilaa 500,000 ku dhow ayaa laga siistay isaga iyo nin kaloo liyaada cabdirashiid xasan mataan oo reer awdal ah ayaa la doonayay inay balbakhti afuufaan markuu arkay faysal in arrintii socon weyday ayuu ka noqday dabadeedna waxaa lagu waabaraystay laba reer oo arrintii xisbiga u gorfaynaya waxaa loo yeelay jamaal oo ah reer berbere oo ciise muuse ah iyo faysal cali bare oo ciidagala ah dadkii kale markaa ee xisbiga oo ku jiray ama dee qabaa-ilada kale ahaa waxaa lagu yidhi waan naga raalli ahaanaysaan laba reer baa garamayo xisbiga dartiisana ayay u garamayaan marka horta wax meesha ku jira waa nooca odayaashan marka hadda garxajisay socdo waxay doonayaan inay ku qulaamiyaan rabitaanka cirre iyo xirsi inay reer awdal liqaan taasay u socdaan waa geed fadhi inamadee nibaan wadnaa reer awdal oo dee waan ku gabraaranay waxaan doonaynaa inaad xisbiga noo soo saartaan waxay u socdaan waa intaa waa loo loogi doonaa sida dee laga barta reer awdal waa lasoo dhaweyn doonaa meel walbaa la geyn doonaa hadhowna markii dee dantooda ay dhammaystaanna dee waa mooyaan iyo ma garanayay cidda xataa lala hadlay dadku ma garan doonaan marka meesha waa qabaailo aniga ma ahayn baa imanaysa hadhow meesha marka waa qabaa-ilo qabiil walba wuxuu rabaa maalinta wiilkiisa darka uu joogo inuu soo saaro nasiib darro reer awdal waxay ilaa hadda garan laayihiin waxay iyaga leeyihiin oo wiilashooda iyo aqooyahankooga iyo gabdhahooga ay hormuud ka yihiin inay yagleeshaan oo iyaga marka ay noqdaan kuwa xataa haddii suurtagal tahay beesha dhexe u taga oo wax weydiista iyagu baa wax la weydiistaa marka waa nasiib darro dhinaca kale reer awdal state arrintan way cambaareeyeen mar walbana way cambaareynayaan laakiin wax isbedelaya ma ahan kuwan ma ahane shalayna kuwaa ka horreeyey kuwii faysal cali waraabana way soo socdaan kuwo kale oo jin dagaaga ah oo iyagana isxambaarsanna way soo socdaan marka gobolkana waa halaqmareen waa meel qof walba uu ku xubsiibto qofka raba inuu guulaysto kan raba inuu dhiiqada iska mayro kan doonayo inuu godobta uu godob galo meesha ay ku kulmaan weeyaan waa gartay isla maamulka la magac baxay soomaalila ayaanu ku guda jirnaa weli dhowaanahan muddadan waxaa la hadalhayaa ugaaska godobiise la hadalhayaa wuu imanayaa boramo imanayaa hargeysu tagayaa ugaaska maxaa hadalhaantiisa aad xilligan keenay maxaase laga filaya arrintaa horta arrinta ugaaska waa arrin mudogaar u tuman ugaaska arrintiisa mar walba oo maamulka beesha dhexe ama qoladan la baxday somalilan ay doonayaan inay wax dhaqdhaqaajiyaan oy doonayaan inay reer awdal iyo degmada gabiley dadka ku nool ay beer laxowsadaan arrinta ugaaska dhinaciisa loo beyraa waxaa jira qorshayaal dhaqaalo lagu bixiyey oo qolyo horgallo ah ay hormuud ka yihiin oo mar walba arrinta ugaaska loo soo diro dhowr iyo toban goor ayaa ugaaska erge loo soo diray in hargeysa la geeyo in boorama la geeyo kuwa loo soo dirayo waa kuwa shalay xabadda la dhacay waa kuwii yacnii in uu dhinto ilaahay baa ka badbaadiyay laakiin geeri bay ugu talagalay waa kuwaasi maamulka beesha dhexe waxaa ka go-an gaar ahaan nimankan hadda jooga ee la baxay kulmiye ee muuse qof kasta oo ay isleeyihiin ummadda way usoo joogsanaysaa kii ay shalay warmeeyeen oo waranka kula dhaceen iyo kii ka maqnaa iyo kii ay eryadeenba inay soo guregeliyaan way ka go-an tahay laakiin ugaasku marka laleeyahay hargeysu taga iyo boorama ugaasku ma aha dee nin dibad meera ma aha ugaasku dhulkiisii buu joogaa dadkiisi iyo dhulkiisi iyo deegaankiisi u joogaa awdal iyo degmada gabeleyna waa dadkiisi iyo dhulkiisi dadkiisi jabuuti bay tegay intaba wuu tegi karaa laakiin wuxuu ku tegi karaa rabitaankiisa iyo danta ummadda gadbursi iyo bulshadiisa oo u yeedhata laakiin kuma tegayo qoorqabad iyo dhaqaale maalin walba lacag malaayiina loo ofargarayaa ugaaskeena waanu ogsoonnahay oo dad baa lasoo qaado lacago oo yidhaha waxaanaan samaynaynaa laakiin ugaasku waa nin ka weyn waa nin martabad iyo maqaam iyo 19 ugaas tirsada waa nin maamulkan gooni goosatada iyo waxaan iyo ka weyn weeyaan maxaa keenay xilligan oo dhaqdhaqaaq doorashooyin socdo in hadalhaynta ay timaado ugaas waxaa keenaya ninka la yidhaahdo haddaad dib aan kuga xasuusiyo buur madow oo ah nin dilaala oo afmishaar ah oo marna iska dhigay inuu somalilan kasoo horjeedo mar caayo ummadda soomaaliyeed mar beelaha soomaaliyeed caaya ayaa dhowaan yimid
sababtu uu yimid waxa weeye waxay qayb ka tahay shir qoladan ugaaskeena lagu wado isagu madam oo aanin inta badan muuse iyo gruubkiis ka soo horjeeda aadna daawateen asagoo dhaliilay si kasto hadana waxa loo soo dhaweeyay deesin nin qiimo ku dhaxle bulshada qiimo ku dhaxleeyana ma jirto waxa la rabaa marka in dadka kale ee heybada leh lagu soo dabo hadaladiisa waxa kamid aha ugaaska gudub bursi waa in la keeno Soomaaliland cid oga erga ah ama cid ugaaska asaga uu ku yiraahdo hadna la geeyo ama cid oo kala tashaday ma jirto marka doorashada waxa loogu yeero ayaa la rabaa in guulaha la guulo la ugto oo la yiraahdo buur madow wadeen lid nagu ahana waan keenay ugaaskii gudub bursi hatta iyaga hadal haynta ayaa qiimo u leh inay yiraahdaan ugaaskii la hadal hayo marka arintan arin maaha cad ee jirta in ugaaska tagiyo may arin cad maaha laakiin waa xayeysiin iyo bumbunin iyaga wataan gooni goosatada ay wataan waxa kale wata kuwa de horgalada ah marka de xogaa gunada yar ka goodo ayay arintan ay ligligaan ugaaskan keenaynaayo marka waa afsaar wax la yiraado oo waxa waxba ka jirin saan horo u sheegayna ugaaska qofsa uu sal fudud ma aha qof iska tegi kara ma aha qorshayaal iyo nidaam ayuu ku tagaa meel oo dad buu matalaa oo dadkiisi buu la joogaa gooniyo goosatadana dee waad ogtahay dee wuu ka hadlay boqol goor buu ka hadlay iyaguna waa ku dee naftiisa maanta dee inay dilaanba doonayay marka waxaan arintan aan ku soo gunaanadayaa dadkan horgalada ah waa qolyo aan quusan oo maalin walba meesha ay isleeyihiin waxbaa ka qoyan qofka isleeyihiin muunad iyo martabad iyo maqaam ayuu bulshada ku dhex leeyahay ayay intay u tagaan qolyahan kulmiyeysan dhagta ugu sheegaan si ay yani xagaa waxoogaa yaro gilgil ah wax ooga helaan marka buur madow iyo kuwa lamidka ah iyo dadkaasi xayiraamiinta ah oo dhan hadallada meelaha kale waxay diilqaaf ku tahay sharafta ugaaskeena iyo bulshadan dee meesha degan waa gartay daawadayaal intaas aan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Abrona Show qaybtiisii shanaad oona kaga hadlaynay gobolka awdal iyo nawaaxigiisa waa suxufi Abrona iyo anigoo idinle barnaamijyadan barnaamijyo lamid ama intaan ku kulmayno wabilaahi towfiiq.